waxa si rasmi ah u bilowday dhismaha masajidka tuulada Jowhar Somali oo walaalo Soomaaliyeed oo ku nool dunida ay markaasi bixinayeen dayactirkiisi halkan sida hadda aad aragtaan waxa lagu bilaabay qaybtii koowaad ee fargaaska waxana la saari doonaa kadib shamintadii oo liisha ah oo la cadeyn doonaa ilaa isbaatil la gaarsiin doonaa si masajidku uu qabow badan u helo marka hore waxa masajid ka sameysnaa ood sida muqaalkan aad ku aragtaan waxa uu ahaa ood oodaasna waxaan rabaa insha Allah in muqaal ahaan loo ekeysiyo muqaalada ee masajidada quruxda badan ee ku yaalla adduunka iyo Soomaaliya walaalo Soomaaliyeed gaar ahaan gabdho Soomaaliyeed oo ay horkacayso gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nimca Joomow ayaana masajidkan bilaabay isla markaasina ay soo xilqaamay walaalaha kale ee dunida ku nool waxay ka soo caawin karaan masajidkan waxay ku soo darsanayaan nambarada shaashadda ku qoran qof walba oo muslimna wixii uu baxsado ayuu maalinta qiyaamaha helayaa sadaqaadka lagu baxsado masajidkan waxay ka mid tahay sadaqooyinka aan go'in waxaana ay soconaysaa inta masajidkan uu dhisan yahay oo lagu tukanayo qofkii sadaqadiisa baxsada barnaamijka shaashaha keer ayaana fulinaya dhismaha masajidkan gudoomiye ku-xigeenka tuulada Jowhar Soomaali kana mid ah culimaadiinka tuulada ayaa waxa uu sharaxayaa hawsha masajidka meesha ay maraysa iyo waxa uu u baahan yahay oo mishaayiskii dayactirkiisii waa kaasi shaasha waa noo bilaabay hadda waa noo socdaa alxamdu rabbilcaalamiin waa kaasi kuwa taagan yahay hawshii waa socotahay waa kaasi tan kale intan maystirkeedana waa aniga rabnaay waa kaasi shumacas u baahan yahay waxaas u baahan yahay hoos waa kaasi soolaraas rabaay wax kasaas rabaay waxaas rabaay mikrofoonaas rabaay waxaas waa kaasi garbin ilaa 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 galo noo soo dadaal noo soo xarbiya hawshii waa bilaawni waana sii socotahay shaasha waa ku guuleysa rabbiya in kana akaasi garab finaala soo galo soo dadaala waa shumacii anta wixii la dhigi lahay wareega banaankana la wareejiyo macnaha kista maan kaligiis maan ku caalimaa in la wareejiyo banaanka oo akaasi erid banaan loo yeelo lama erid albaab waa kuwan dariishooyin waa kuwan waxaan dhan wax akaasi in loola wareejiyan rabnaay oon akaasi noola toosiyo inakana wixii nigu dhiman iyo wixii hoshiini in soo dhammaystirtiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي سبحانه وتعالى يا سورة قليلي إن اسمها مساجد كان وإنواب الأوضو وحنا مساجد كان ودسنا نكون لواء طبان سنة وبربر سنة وحنا هاي الدواب مركاسي أي يعني رياها يدورويك أي حرصدان ولا المسلمين أي قوة أنصري ما دانا منشن أي مساجد أهانجل سي إن مساجد نماذا بالنسبة عليو دي عطرنا اللي قصة مايو qofal boo dalacsan inuu ka qayb qaato barnaamijkan sadaqada ee lagu dhisay masajidkan waxa uu kaga qayb qaadan karaa nambarada shaashada ku qoran Cabdi Shakur Shaasha Africa Cable TV Jowhar